بسم الله الرحمن الرحيم لكم سلام يا سلام تسلمك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وجال يدي بنتلان PDF ونهم بليين يسا رجل وزارة عصب إلى دورتي شليتو تضويتو منكي بيشا عمر عبد الرشيد علي شرمكة وبرس كونفرنس وهم بليو موضوع إنه حنو قيمين دونا إن شاء الله هذا الكه وحنو قيمين دونا سيدا إن شاء الله سلسلة أما جندو نوكلي هاي وحن أقول مرني هذا حل بان باشا فليتفضل مشكورا. رنتي فرحت قارعيت هاي مناسبة المانتا إن هالكن يسون نمي وآه هم بليدي أي شاليد الصومالي هم بليين يسو إن رئيس الوزراء عصب دولة الفدرال كالله دورتي عمر عبد الرشيد علي شرماركة إن رنتي وحن لها هاي ومناسبة قالية إن وحن لها هاي لهينا كردي الله قرب كلو حيل كيسة أرق الله دورتي إلهي حلك إنه عمر أفضلي وارتفعت على عمر بسم الله كنتي وهر عن قرن يبقرون كيس عن قرن يا مساجد ك وعبد الرشيد السي أنا جا أباه إيش ما حد يقول لأي كتب كرياض صالحين جا قبل الله وحن خصوصا هاي إنه يهي فاميل صومالي ذا أكون في عن أولى wax qaybin kara nin wax qaybin kara nin wax qaybin kara oo Soomaalida wax u qaybin kara haday qabaail tahay iyo haday gobol tahay iyo haday tahay federal system kan aynu galnay oo inagu cusub laakiin asal cultures ama dhaqan ahaan markaynu u noqono ah mid aynu inagu gabigeenaba federalku uu ba inoo yahayba dhaqan ahaan oo inuu iska dhanay sababtoo ah خير ولو بمال بدولت كي هي مدحوينه سنوا سلطان كا شرعي هيه سنوا علماء الدين كا ميان غلطانا ميان غلطانا في قيال بين اللهين شيخيا بين اللهين سرادين بين اللهين بقرين اللهين دت كاسي وحي متلين شرعي يدخلون وحن عمر كعد صنايا أنا جو سود وينايا وهم بليين ليا مدحوينها عمر مجاعبينا وهم بليين يا مركل أنا لا هي إن عمر مجاعوضه واتكون ما هتصنت هاي وحياة بدن بنكو جديدة أنا يعني بشير محمد جيل حسن لا يمقص بكرة واحد كود جديدة هل كان كل شيء ما يو واحد كود جديدة وما إيمان لكن عمر واتكون ما هتصنت هاي بقول كيف بقول كم كيف بقول وكوز دويني تاس وأنت وحكلون سقوطين يا عبد الولي عبد الولي الشيخ أحمد برئ مينستر كي هل كان نوغو يمد آدي آد بانو سقوطين وحالا لا يهي وحاتا هي مسؤول صوماليات شقات قبط وليبا وحان كوغو هم بليين ايا شقات وين اي اتكا قبط يكون فرق البيت عز وجل عز وجل وان كوغو سود وين ايا وان كوغو هم بليين ايا وحاد لكتك تاي ابال ايا تاريخ سو چرين او كو اولي دونتا عديقا ايو اهل كاغا انيغا او كو حالايا افكا مامل غوباليت كو كونفرغ البيت كانا انيغا كو حالايا افكا دقنكا امده الصوماليه النور ديغا وانو حنبليينا عمر وانا سو دوينينا والسلام عليكم رجي هران لقبا لباك باشي وسوا ماتسي هي اجواد ركي لي صومالي دبويه يا سودانكا يا رجا يا شباب فريق دماتي وسلامتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ورنا بقى عيسى بل هذا الكبدين بيو وهم بلينا عبسي على الشرماركة هوش اللو ديبا إلهي هوفو ديو كي كسو بحانا إلهي كردقو وحاو كالو هل كان سيقوتنا إنا هوش وغبتر الزاريه عبدول الشيخ حمد وهم بلينا إنا وحا لينا هاي تاريخ دا قولي دو انت هوش أتكتك تاي هل كان كسيوض هوش مردمان وحا رجينا إلهي نكراق بقرو مدحوينا هنا هوش هرد أمك عاوي وكما هتسي هاي وحا سرجينا إنا inay turun bira dhaliso oo ay gaarisiso doorashada 2016 ka intaas sarada kaga baxaya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ma hadda kuwa ilaahay baas kale ma hadda labaad ma askale dadkan halkan xafladan qiimo badan oo nagu sharfay oo aan soo abaabulay oo ah jaalada PDF ee Norway oo soo qabanqaabisay inaan u hambalyeyno ra'iisul wasaara Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaarke iyo saagootinta aanu saagootinayno waxqabadkii ra'iisul wasaarihii horeeto marka ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay Cumar Shirmaarke hambalyo hambalyo waan leenahay waanu kusoo dhoweynaynaa waanu ku taageersanaa waan leenahay ilaa 2016 insha allah kii gaarsiin lahaa ee sabatabixin lahaa ee meel fican gaarsiin lahaa
dadku ay xurso xora oo kartooniyo oo nool ninka oo rabo oo dareenayo Soomaaliyo oo mid ah oo qarana inu gaarsiyo insha Allah Rasuul Saari hore tana waxaan ku saagootinayaa in uu ahaa hariyay geesiya بسم الله الرحمن الرحيم وايد السلام يا خيارتك سو قيب غشاي همبليدان لوغو همبلينايو برايم منستر كعمسوب عمر عبد الرشيد علي شرماكه تاريخ دي سي رغي غو ريا شيغي هي تاريخ دي ابيس انو انا سيفي عنبار وخوغا غرانيا همبليدا انت بدن صاحبدي با لا قبا لكن مدحوينها الصوماليه با وحان ليا حسن شيخ محمود وآد وقومها السن حلاشدو عمر عبد الرشيد علي شرماك وحشي براي منستر كعصوب أنا وادان ونادت كشعب كاه الصومالي دي بدي يجودها به وحقل بيجيجا دعوة براي منستر أنا هم بليين إنه دور بلوت كبعد ناس جي مدحويني للي هي ولا رخصيني أو اسكت هاجيه بلا كبعد وحنا مغلا مشين باكرة حلي بنا دي وادان براي منستر جرو ولا رخصيني يا إلى وحنا كرجعين هنا تاسين يسدعين waa hambalyeynayna raisul wasaaraha cusub waxaan kala sii aad ugu mahadnaqayna una duceynayna raisul wasaariga asaga ka horeeyay oo Soomaalidu aan qirayo inuu ahaa nin haliyay oo aan taariikhdu ilaawo doonin aysan ilaawi karin oo nin haliyay aha raisul wasaaraha cusub iyo madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh ba waxaan leeyahay ilaahay idinkana qalbigeena hays waafajiyo kuwi samata bixiyana Soomaaliya Allah idinka dhigo anagu waa idin hambalyeynayna laakiin maga ilaaliya dhaawacaas ruqsadaas degdeg ku iimaaneysa oo maalmo walba leeyahay waa lagu muransan yahay garabkiina Allah galan leeyahay waa maadsanti anigu waa Ciire Axmed Xasan kuna magac dheer Dr. Rigle kana mid ah jaaliyada Soomaaliyeed ee degan dalka Norway caasimadiisa Oslo waxaan markii ugu horeysa u hambalyeynaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Umar Cabdi Rashiid doorashada la doortay oo maanta inuu noqdo Ra'iisul Wasaarihii labaad ee mar labaad ku soo noqdo kursiga ra'iisul wasaarnimada waa score baan u maleynayaa muddo 25 casha labadii ninkii ugu horeeyay ee ra'iisul wasaare laba jeer u soo noqdo inuu isaga noqdo waan hambalyeynaynaa waxa kaliya aanu kala dardaarmayaa Umar inuu keensado cabinetkiisa wasiirada inay noqdaan kuwa maanta ka samatay bixin kara Soomaaliya dhibaatada haysta gaarsiina 2016 ka doorasho one man one vote sidoo kale taa sidoo odayaashu sheegeen waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Ra'iisul Wasaarihii hore ee ka tagay xilka Cabdiweli Sheekh Axmed oo ahaa haliyay Soomaaliya soo gaarsiiyay maanta meel uu Umar kaga aan baqadi karo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo Umar waa maasiin yihiin dhalinyarada wasaaradda soo abaabushay habladan sharafta leh oo in ku soo dhaweeyayno Ra'iisul Wasaarihiina cusub Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke taariikhdiisa ragii horeeyay waxa soo sheekeyeen inagoo dhanba garanayna Ra'iisul Wasaare madaxweyne dhalay wareer waligood maamul iyo ilbaxnimo ka soo jeeday iyo Soomaaliya wax u qabsadeed waxaanu leenahay ku soo dhawow ilaahayna ka dhigo Ra'iisul Wasaarihii lagu mahadiyo Soomaaliyana meesha ay u socotay iyo doorashada one vote ka ah oo 16 ka dhici doonta kii gaarsiiya Allah ka dhigo hawshaadana Allah ku fudeeyaan u leenahay waxaan kala oo ku sagoontiyaa Ra'iisul Wasaarihii hore Dawli Sheekh Axmed isagana waxaan u leenahay waa niman taariikhsi la ilaawi karin haliyay caan u ahaa haddana wali shiriba haliyay u yahay waana soo noqon doonaa insha Allah Soomaaliya madax baa ka noqon doona hadii Allah idmo waxaan u arkaa aanu madaxweynaha mustaqbalka inuu noqon doono isagana waan u hambalyeynaynaa Cabdi in Cabdi Rashiidna waxaan ku soo dhaweynaynaa waxaan u leenahay hambalyo dhamaantii dadka halka isugu yimid waxa garadka siyaasiyiinta ee xubnaha jaaliyada wa salaam aanu salaam ya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baad salaam waxaan halkan u taaneedeynayaa ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Axmed oo Soomaaliya howl dawladda federaalka howl badan ka soo qabtay meel fiicanna gaarsiiyay shaqadu qabtayna aan leeloobi karin waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Dr. Umar Cabdi Rashiid Cali Sharmaarke waxaan la leeyahay soo dhawow Soomaaliya waa ku baantay waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ay ummada Soomaaliyeed yeelatay waxaan leeyahay waa ninkii la sugayay ee ummada Soomaaliyeed ay sugeysay ayay heshay baan aaminsanahay binaadamkuna siyaasad marka la yiraahdo siyaasadu saddex qaybood baa loo qaybshaa qofku siyaasiga ahay in siyaasadu saddex qaybood inay qofka u gasho
inuu yahay qof guri siyaasadeed ku koray, inuu yahay qof qalin ahaan u bartay, iyo inuu yahay qof shaqeeyay oo khibrad shaqo leh. Waxaan leeyahay saddexdaba uu kulansaday. Shaqadan hadda loo magacaabayna waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee shaqadan isagoo horey u soo qabtay shaqo uu garanayo loo magacaabo. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, xilligu ra'iisulahaana wax weyn buu Soomaali oo dhan u qabtay oo ummadda Soomaalida oo dhan ay qirsan tahay. Sababta ummadda Soomaaliyeed u codsatay markuu madaxweynuhu la tashi la sameeyey ay uga codsadeen, isna uu u go'aansaday inaa saas ahayd inuu yimaado, waxaan leenahay Ilaahay hawsha ha kula qabto. Ayaan leenahay ra'iisul wasaaraha, waxaan u hambal, waxaan isagana bogaadinaynaa ra'iisul wasaarihii hore. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel fiican buu wax u keenay. Waxaan leenahay Ilaahay maartii abaalkeeda ha ku siiyo, taariikhduna waa ku qoraysa. Waxaan kala u hambalyeynayaa madaxweynaha oo noo dooray Cumar Cabdirashiid Cashar Maarke, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan maanta anoo saxaafadda ka faa'iidaysanayaa, aan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa dowladda inay la shaqeeyaan, in gacan la siiyo, gacmaheenna innagaa dowladdeenni hore ku duminay, qof walba oo Soomaaliya inuu meesha uu taagan yahay dhinaca wanaagga uga dhaqaaqo, inuu dowladnimo uga dhaqaaqo, inuu gacan inuu siiyo uga dhaqaaqo. Adduunka meel aad meesh kasta oo aad tagtay qof Soomaaliya ku dhiban. Waxaan leenahay madaxda hawsha maanta aad haysaan, waxaa la idinka rabaa hawsha aad haysaan inaad laba jibaartaan, howlkarnima laydinka rabaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna gacan siiya, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Aad buu mahadsan yahay Maax. Waxaan ku soo dhaweynayaa codka dhalinyarada aqoonyahanka inuu ku hadlo, Axmed Nuur Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka halkaa isugu yimi. Haba ugu horeeya ninka la yiraahdo mudane Xildhibaan Baashi, wakiilka boqorka Xaalqood Nabadoon Sayare, Abwaan Maax, Abdul Bashiir. Dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkaa isugu nimi inaan u hambalyeyno ninka aad wada taqaanay, Dr. Cumar Cabdirashiid Cashar Maarke, oo ah nin aad iyo aad loo wada yaqaano waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa. Waan u hambalyeynaynaa inuu Ilaahay shaqadaas la qabto oo uu gaarsiiyo meeshii loo baahnaa. Waxaana Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahay garab galo. Waxaan rajeynaynaa 2016 hiisiga 2016 one man one vote inuu gaarsiiyo haduu Ilaahay ka dhigo. Waalaikumsalaam billahi tawfiq. Waa mahadsan yahay Axmed Nuur Cali. Waxaan kelmadii gabagabada insha allahu biidni illah kusoo dhaweyn doonaa insha allah Mustafa. Mustafa wuxuu dhammaan soo koobi doonaa biidni illah murtidii halkan ka dhacday iyo hambalyadii. Kusoo dhawo gudoomiye dhammaantiin. Xildhibaan Baashi, wakiilka boqorka Maxamed Caliqood, Nabadoon Sanyare, dhammaan akhyaarta odayaasha culimada diinka, waa salaamantihiin. Waadna ku mahadsantihiin sida hufan wadaninimada leh ee Soomaalinimada leh ee aad nooga ajibteen taageeradii aanu taageerayno ra'iisul wasaaraheenna Cumar Cabdirashiid Cashar Maarke, oo ah nin aanina ku cusbayn, nin aan ummadda Soomaaliyeed ku cusbayn, nin waxtarkiisa iyo xaqabadkiisa, halyeynimadiisa, Soomaalinimadiisa, muwaadinimadiisa ee gaarisay inuu noqdo ninkii u horeeyey ku soo noqda xilligan xasaasiga ah laba joor mar labaad loo doorto inuu ummadda ka saaro dhibaatada iyo waxaan lagu jiro. Waxaanu rajeynaynaa insha allah in sida loogu hanweyn yahay taariikhdiisa, tan faamiligiisa, tan aanu hadda mataqaanaa isugu nimi oo aanu ugu hambalyeynayno intaba, in insha allah isagana Ilaahay u fududeeyo. Waxaanu ka rajeynayno insha allahna ay noo muuqato waqtiga dhow uuna gaarsiiyo waqtiga heegsiga 2016 doorasho xalaal ah, cadaalad ah, ka duwan tii hore oo wax loo qaban jiray. Qaabkan international community-ga iyo adduunku dhaqaalaha ugu bixinayaan, Soomaaliduna ugu haween tahay inuu
نقارسيو إن شاء الله ونا نقضو إن شاء الله سيدي أبيه الله من حريسته إنه حسوسنا إنه نقضو مدحوينه إن شاء الله وحويه ونرجعنا هدي كرسوني مد صوماليات وقشده وحلوه حويه إنه قارسيو وحال مقطع وحنسكوني مي وحويه وحملية دا كوان وحنرجعنا إن شاء الله إن دعوة حبرتنك وين oo umada Soomaaliyeed oo dhan ka soo qayb gasho arintana horraac u tahay insha Allah hawshina waan soo gaba gabaysanayna dhamaantiin oo kumaasantiin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh